بسم الله الرحمن الرحيم. حسابات كان كوري واكو وريري واكو وريري ولا عليكي ما اللي سيجري وحو يقول يراذي ما ندوي كل عكا سن دي ولا لي لعكت عنو بحقوكو قري المها هان هل يأبرك إسوكا يدفا ولا واكشك السنة يا ألعبت ما ندوي تجاينا وكسو ده غيسي انت عن ما بيهم بحساب تيدي يا وريك انا موبايلك يا حسين بالوعي هاي شيء حسابته وابكيني لا اهابا وابكيني لا اهابا حسابته لا ويسع الرأي قصوا بحين مالك انا الدون يا الهي مال ادوك سياكا وكان عمل لو قدري شان ايه 8 مليون. بسم الله الرحمن الرحيم. حولي قدن دين يكون مغيين xoolo haydi oo dhan deenay ku maqan walaalad dadka inay iska dhiibayaan moogmiya wariya xuseen bas ay musa wacnaa wacaya xuseen aku soo wacay inay tiri aan u maleeyo halo wariya xuseen saada war boos boos kaada ma qaane waxaan ku yiri nimankii jeynaha alaabta ka keenay aha xagaa ku qortay xisaabaadkoodii waa waaye haye xaa ku calaamadeed ma ku waan hadda aan fahmi waayaa sax wariyaa xuseen aniga ima qal wariyaa lacagta deynta faraha badan ee ku dhiibaydid iga jooji wariyaa anigu saaxiibul ciyaal ay soo moogid hala iga jooji waxaas aniga deyn fara badan ma rabo xuseen oo deynta hala iga joojiyo haa teeda rabaa xuseen hooyo macaan uu soo aruuri kharashaadka banaanka ku maqan soo aruuri sakaa nagala rabaa soo moogid aniga ha dukaankan fadhiyaan ku yiri dukaankan fadhiyo waxaan ku yiraahdaa xafiiska marka aan total gareeyaan ku yiri dukaankan hadda xafiiskiis aniga joogka adiga joogta maahane waxaan total gareeyaan ku yiri hal deeno iga maqan male nadiifan sakada isaga dhiiba hooyo macaan uu sakadaan inka bixiye soo aruuriya lacagta waxaas ay ku qancin aniga yes boss boss ma raba yes boss taan intii iga daydid wariyaa hooyadaan ahay soo aruuri hooyay aniga boss dambe haydiin haye hooy naga soo aruuri deenta idin duceeyo aan sakada iska dhiibna xaqa nagu leeyahay waca ka kalana waa Cabdiqaadirna waa waxa tiraahdaa deenta la soo aruuri dhamaamada maanta waa kacsaneede haye haye la soo aruuri deen beri subaxii waa in kugu imaado xisaabtooda dalalgal aniga hadda 12 maanta waxaan ku raataa ma qadeyn in la aad xisaaban qor fadhiyaa ay ay inshaallah ilmahan waxay maqlaayaan male waxa la yiri 20 jirinta oo geedka boodo talana ka booda xoolaha intaas ku soo tiiri tacbeelad oo ciradaas ay nooga timid ay rabaan inay beebeen iyo qof dad oo ay ku dhiibaareysiyaan wala inaan taas la iska yeelin midkii xumaayo asagana madaxa buuray xoolo buura ku bixiyo bartay oo midan soo ma soo dhimid oo calaamaday wariyaa albaabka la garaaca la fiiriyooy ilmo alla fiiri alla fiiri albaabka la garaaca naya fiiri hoy aw gabadhi cid u joogto fiiri albaabka la garaaca naya wallahi war waayo go xisaaba ee hoy yaa ita gabadhu ma karamay mid tuksan ay sagay way tuksan ya ma karamay hoy ma garnay bismillaahir rahmaan rahiim ana bal huwa saaban ku jiraa soo ma kici kare meeshan soo istaaj albaabka ha ii soo gelin dadka meeshan albaabka soo istaaj soo gud dumacan xarab wa alaykum salaam wa rahmat sir ya walaashi fiican bay seeta wa fiican he aye soo dawaan kara maadan ho jira bay wala wax yar ala ku kula wadaago aye qof islaamaad banaanka lagu ma celiye soo gal bal sina duruuf ay kaaga muuqataa soo gal bal soo gal xisaabaan ku jiray waxa maanta wax ugu jeedi lahaa waa okiyaaleyga war okiyaaleyga la igu raadiyo ilmo farda maya dhim ma lahaan fariisto maxaa darnaa wariya okiyaaleyga la igu raadiyo xisaab badan ay taale maya iyorna baaseeta abaay waa fiican ay maxaa dhib u jiray waxaan ka dhex kala shaqo haysataa umaleeyaha maya dhim ma la shaqadaan waa iska wadaa qof islaam oo isoo bareeraate ay maxaa dhib u jiray abaay wax dhibaato ma jirine gabar waxaan ahooga iska dhibaateysano sax agoon korisna ku jirto haye ilaa abaay marka kaamun kaasa deganahay wax iska tabaleysanahay haye
كار حنا واحد يقول لي سيجي رأسي وأنا جل قاتي واتقان كون هيدا واسك جرت مر واحد مر مرة واحد اسك جرت واسح أنا لا شاسع مرك اسك هذا كان كوجنا واسك ولا على علمها سب واحد برش الآن يجيهين يقص القرآن حتى وودي وياي واسك تقانا هاي المكرس كوجرت هاي مرنا شاح عن كده جل ماشي شاح حمد والي قد دمياي ما مرك الشقوين كلا هلا وحي قالوا اسكوك قالوا وياين إلا سامرك أباك هو أرك الله دور جرد سعيدين يا سيد ما يعني لا لا تك مساكين تاو أون حاني مرك وحن جعل استي إن نقول جاي حتى وصاد بك عاي ما لهان كل الناس وقل يا سيد أكو أركي روح جعل استي جبر ولا شيء يقع عنصر يا سما دام أتهاي ما إله عنصر ليه يا سيد أو إله يا أن أباهي بحكرة بالعدم باهي بحكرة وح أيقول دام تقول ما هسيت أيقول سعد يا سيد هذه كنا بدل خير خب إله كأرجع وحيل صدق خيست صدق آخر أقدر سألي وح صدق خيست أم بأباي وحقوق إيه مرك هذه كنا عدوني آخر وأكل بدني هنا هنا آخر وح أقدر سد أباي أنا كنا ما أنت وح يطرع يعني ما أنت إفرط ما يولع لي معاني هاد ورك صامد ما يسنن وحاربي المحل ده هاي هذا هذا قفوين وحوق لهاتهاي ما أنت إنا تخاف بلا عادنا كعنت أتاكس أتاكتو ولا جا خير بدنيا ولا جا في عيني. طيب بضمها وكعن هرس إله وحنا. ما يا وقدرامي كرا ما يا باي وقدرامي كرا علشان وقوت الماما جد كفي عن عنتها قوت الماما وإنا ظروفك بده وأجهه. مركو وحال ربا باي ما دام حد قف وين عطى أدو حوج لا عطى ودلني رتا وما أنت قف لنا ولا تنسنا آن جرن عطاه. waxaan rabay ani hadda gabar waarbay inaan qorto guru aan ka qorto een ilmiya iskooli wax loo furfura gabadhii hadda guru ka fureeydaana guriga uu weyn oo ciidana ayadana waxay leedahay waxbarashii jaamacad marka haddii guriga aan ka shaqeeyay oo aragta bishiina 15 ka adoo kunoo nadiif ka ku sii wixii kala dheerna maamadaas oo iska gacanta furno ilaahay xoolaha uu kugu fiiraali qofkan uma weeyin ha marka inaan kugu kaalmeysaa oo aragta waa fikrad fiican walaashay waa ka fiican oo iska aad shaqaysato guriga asaga shaqaysato saacidaynta qayb kamid ah waa shaqaysaa galinna ilmahayga aan soo fiiraa oo ayagii aan ma la joogo xilli kasta ilmahaadu waa soo fiirsan kartaa shaqadaas markaa bogtid waxaan rabaa gurigaas inaan masuul kaaga dhigo oo maxaa la dhahay furaha isku dhiibo oo adiga qof aamino noqoto oo qof fiican noqoto oo naagtaas gaashaho oo adonta anaga fiiridid oo ku shaqeydid oo gurigaas ilmaha badarka u karidid hada aniga dukaankay guwaaba taqaanaaho dhuhurki qadada ayada u soo dhiibta ayada boodha la soo karto u keenta wiilasha qadada maas noogu soo dhiibtaana cuntadeeda dhalo gooniya la igu kariya had ina soo dhiibti saasa laga araba aniga subaxii saasigis kaaga tago casiradii aan imaada wiilasha soo xirxira dukaamada waa fikrad fiican marka xisaabaadka iyo wax la soo araruusho aan soo xirxira imaada oo dugsigaan hoosaar quraanka barta oo casirkii gala sax marka waxaa la rabaa aad gurigaaneed inaad iska shaqeysid oo gabar fiican oo shaqeysedo iska daa maxaa jira dadkaaneeto een toksig wax fiican maaha maandaaba xoog leedahay inaga koriyo wax fiican maaha wax fiican maaha maandaaba xoog leedahay shaqeysa baay macaan insha Allah wax shaqeysa shaqo asab toksig oo baa iga fiican tahay sanan shaqeysa shaqeysa iga fiican tahay ilaahay ha ka awal mariyo insha Allah qayb kamid ah maandaama shaqo igu saacideysay garaba isiisay marka ilaahay bedel qeyr aadinay baa insha Allah anaka dhan Allahna wala siiyo naaya hal geeyeen abaayadaaneeto een dharkana halaga soo bedelo een maashay saaxaladi waxa salaad soo guriga shaqadiisana hala tustusa gabadhaas ku tustusa guriga shaqadiisii waxa ayaa ku abaal mariyo ayaa baarin xisaabaadkii waxa saas ka dhameysa oo kiyaalihi miyey waydeen oo kiyaala laar igu ridan wallahi ilmahaana xisaabaadkan inaan oo kiyaala u soo raadiyo maahan maanta soco meedo sheekadan waa inaan oo kiyaala u soo raadiya ama aan xajiga awad u dhiibaa saaxooga iga indharoon aniga indhihiya waxaaba itiraba saan xisaab leh oo kor fadhiyaaba indhihii indhihii si kale noqoy marku waa inaan xaajiga cawada isaga dhiiba tala kale ma lahan kaalay ay xaray buugaari kulaatarka wax kasta waa la waayade wax kasta waa la waayade naagweyna ilaahay ka dhigayo gurigaani boorkaani waxaan yahay layga jafo alayga jafo dhaqsada kaalay ay xaray alaabtan casirka ilaahay iska bixiye warshaaxa lay keeno shaaxa lay keeno mobeelkaygi موبايل كان موبايل لا ور كان ما كي هي كي رامي وا اسكو ايغي هي موبايل كان انا بلا انو كلا ودا حسابتان اي علمهانه ورشا علي كانو الو سولي مو سقوان با حاج ساتا الحمد لله حاج وافي عنا ايه نا كوره دا سومره
ايه ما يواسكف يعني ما انت لنا دقول كمان وبحنا الشقة ما اذني حسابات يبو حسن السجيجري حسابا وضمان سكدي يبو حسن سود دوان مرك وحان سكح حسابي هاد حساب تاديق تا قرط وابكين وايو وحان سرسك لسوك ما يزلمي سكول كي يوحي دان والله فري وهاد يونيفورم يكون لي الله سوق قضي مرك وحان اوكي انا بعد ها قبر واهل نبا مد قبر عن سوق وكوار اركي جري ها قبر سوق وكوار اركي جري اسكا دان يره هذا الوي يرسك كرسيدة تاسان بشاقات اوقر ماي والسكولي حاجة نيك عن قبط كاسماني والسكولي قف كستو اسلام واين قفتك لغا عن قبط ها والسكولي حاجة مركا ايضا هاد الشاقات اكا قريو ايضا هاد قرقا جوكت او يقابك يقشو بيسكعيلي iyada marka ciidda hadda joogto gabadhaasayto insha Allah hadda waxaan rabaa xajiga gacan dhaafin waxaan sidii iskala socodsi ma hadda soo socodid insha Allah fadhigan wax kasta ku xaleenaa waa kaas insha Allah ma gabar firfacoon ay waqtay inuu shaqeeyo doonto aan u maleeyaa insha Allah xaj sax ayay ما هي حاجة لابتس دين لو جمد يبي كر حاجة لابتس وأكتا يعني كجينا أنت بري أن كم مقنعي وأكتا لابتس حاجة دين لو جمد يبي كر ها لو جمد يلي كر حاجة دين ما هي قفتي كاش وذا تكلية على هذا حاجة وأنا صاحب كي واحد سنتس كده أفتت قفكي كاش وذا تصوت المام ماشي وات قال ما مضى أتقده قف كان كاش وذا حاجة نقدها ولا لو معارو مالمان دين لس مصي وأكتا نقدها شاح وسكر بضنا عاج هيا ان شاء الله ما هذا عودي ما هي وسودود هذا ابو حسابايه هيا حاج ان شاء الله هيا هيا الى غير قصي حاج جاي وا اوغا انه صور بديدينين مركا ساسا وش ورشا سكرت كيرايا الما هاني سكرت اسك بيغا ديدك يرفات كان كو كينا ما هو اسك سو درايس كو بيغايا انا شمبر لح بريان قبوه قو فريسا هون يقول دعا قبوه قايا قراسي كو بيقا يا تيدل باريغ اعتان حسابات يدونا كو جرائدين كان السكر يقول داني آمين كان يو سمعاني قو دعيناني كان هل ايقا يرى الشيحة سكرتا لغا يرى